qodobada waaweyn iyo xooladaha diya waxaa kamid xaalada degdeg arimaha soomaaliya ee mareykanka kordhiyey maay lamacno tahay maakusaabant rintas isbedelka diblmasiyaeed saguasida ciyodaa uga dhacay bariga dhexe sacuudiga oo iran raacay imaaradk oral agalasatay somal agebay ku waadoonmark daraalqaaten walmalioqobwaawe kamidtaa gujiska weyn ee nucliyark awooda eeusoo dhaqaaqay duleedka goobihii dhawaan lagu qabtay markabkii hubka sharcidarada usiday berbera cutubka shanaad ee ciidana maraykanka oo faafaahin dheerada bixiyey ayaad maqli doonta sidoo kale w maqli doontaan qodoba ay kamid tahay kuba shalay cadowgeena ay ahyd hadase waan la saaxiibnay oo waxba kuma jabna sidaasa waxa ku andacoonaysa dowlada soomaaliya mustafa cagjar wuxuu furay markaas xujadii taaladii wixi siyd barree ka dagaalamay uu doonay inuu abi axmed u amaamudo iyo waxuu ka yiri qodobadaas iyo kuwa kalaad maqli doontaan oo trabela dabcan dabayshana qiimaha badan waa qeybtii koobaad ee wararka ucaalaa dhinaca dulansiyada waa sagaalkii bishii afraad waa waa maalnimo axada wxaad kaloo maqli doontaan barnaamijkeeni maxaa xisa leh oo xisa gaarashirkadda amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka ka faa-iideyso adeegyada amal group u bilaabo ukrein waxaa ay riday mar kale gantaalo kale ku weerartay gudaha dhulka ay xukunto ruushk inkasto goorsii horeysa dowlada rusia kaa cabanaysay in gudaha wadankeedaay gantaaluhu soo gaadaeen haatan gantaalaa ayaa lagu soo saameelay ilamarka waa kusoo daarteen qeybo kamida deegaanka layiado fidocia oo iyadu a qeybaha ay ka maamusho dowlada ruushka cremia gacana l bada ma ku yala straatijiga kaasioo ay auo ka faramaroojisay xukuumada ukraine dowlada dalkaasi russia waxaay sheegtay in kooxo wax qarbuda oo ah argagixiso oo la jeeo dowlada dagaalyahanadeeda oo ay ku sifaysan yihiin kuwo argagixisanimo ku shaqeysanaya oo ay reer galbeedku adeegayaan ayaa waxaay ku tilmaantay inay dhaqamadaasoo dhan ay muujinayaan sida dalalka reer galbeedk wali a usii wadaan in ayagu abuuraan gacmahooda ku sameeyaan kooxo argixiso gantaal ayaa laga soo gemayy ukrain kaasoo gabiaaa kusoo ridnay degaanka vidosi ayuuyii sergey kio

ahagaaja waa siday hadalka u dhigeen dhanka kale dowlada moqortooyada sacuudia arabia waxay ku dhawaaqday in laba boqol iyo afartan milyan oo dollar mashruuc ku kacaya oo biyo xidheena ay uga sameyn doonto dowladda bakistan webiga caanka ah ee loo yaqaano swad ee waqooyiga gobolka bishawer sida ay kusoo warameyso waxda dhinaca maalgashiga lacagtaasi lacagtan ayaa lagu tilmaamay in noqon doont waxaa dowladu ay u bixisay deynta horumarinta la difan the sot devlopment lon taasoo ay dowlaa daaadbia ku tilmaamtay ina sii doonto dalkaa walaala yihiin in ku taageeri doonto waau yea deynta la difan the rwwarara ayaa sheegtay in hanaankan loo bixiyay muhamed laya hydropower kaasoo swat river waqooyiga dalkaas bashawar magaalada ku taala ay noqon doonto waxaana waaxdada sacuudi fn for msf d ay sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka horumarinta tabarta iyo sidoo kale dhaqaalaha aydwladalkaasameynso madaxa guud ee la taliya a wasaarada dhaqaale dalkaas dr qasim niyaasi ayaa gorsii horeysay usheegay in u la kulmay dhigiisa wadanka sacuudi arabia suldan cabdiraxmaan al marshaad kaasoo ah xogeya ku-xigeenka wasaarada dhaqaalaadalkabqorto سعودي وَبِرِيُّ وبريو جدا من يو هجاتين علاقات كي أيلا لهاي دل كاسي باكستان حاجة دوشنا قيمة بضم هذا بقى سلسلة عطان

ee caasimadda dalkaasi safarka taariikhiga ayaa lagu sheegay in lagusoo saxiixi doono xabad joojin rasmi ah oo dhex marta kooxda xoutiyiinta iiran taageerto iyo dowlada laga tatidha roon yahay ee sacuudiga baritaaro waxaa wejiga labaad ee noqon doonaa dhismaha dowlad loo dhan yahay oo dalku yeesho iyo in gebi ahaanba laga fala xasho colaadii iraan iyo sacuudiga udhexeysay ee dagaalka dadban ay kaga wada jireen